waxa jirta lacag fake currency ama oo lacag been abuur ah ayaa run ahaantii dalka ku soo faaftay waliba lacagtan isticmaalayo 1000 shilin ma ahan waa 50 shilin iyo 100 shilin ee 200 ayaa lagu celcelinaya you know isli waxay tahay goobaha uu mashquulka badan uu cash flow uu ka jiraa ama dhaqdhaqaaqa lacagta ee iyadoo waliba ay digniinta soo baxdo waxaan ku yiraahdaa la aad iyo aad loo hadal hayo arrimaha lacagahan oo been abuurka oo dalka ku soo faafay shacabka isli maxaa fariin ahaad u dhiibi lahayd horta walaalow you know is a bit tricky waayo inta badan lacagaha fake waa maaragtay denomination ka ugu badan like 1000 ama 500 laakiin konton shilin haddii lagu soo wallahi waa it's a bit tricky is a bit tricky laakiin at the end of the day konton shilin yani oo fake ah waa maaragtay shax cusub yani waa it's a new style of conning people so agatama waxaana laga yaabaa maaragtay inay ku adkaan doonto dadka inay ogaadaan sababtoo haddii maaragtay dhowr kontonaad lagu dhaqariyo it's a bit aad bay u adag tahay you know lacagaha yaryar shakigaas weyna lagama qabo dadka macnaha kuma baraarugsana you see waxa waaye qorshe cusub oo lala imaaday oo ah in 200 konton in lasoo aruuriyo lagu keeno bal lacagtan sarifan ku siinaya 1000 shilin isii lagu yiraahdo isii already waa dhacan tahay markan meelaha looga digay waxaa ka mid ah xaafad maxaa meelaha suuqyada isili kamkunji gikomba ayaa si weyn iyo CBD gudaheed ayaa si weyn digniin looga diray oo ah in ay muujiyaan run ahaantii ay taxadar badan muujiyaan sababtoo ah qorshe cusub ayaa lasoo bixiyay oo ah in konton shilin oo 10 xabo ah lagu keeno oo 500 lagaaga dhigo mar adigina konton way adeeray iska fiirinay si fiican hadana waxay la soo bixin la leeyahay qorshe cusub oo ah lacagta way fold greeyaan way jidjidiyaan way nuglaataa soo ninkan wuxuu leeyahay kontonkan gacan badan buu soo maray soo iskama hubi hata waana run mootay kontonka gacmo badan ayuu soo maray because it's a little money waxaa maaragtay si kaftan ahaana ayaa waxaan soo xasuustay nin baa wuxuu iga sheekeeyay Garissa loo waxaa joogi jiray nin reexamar ah oo dollarka sarifi jiray marka dollarka fake ati isaga unbaa loo geyn jiray waraa kan bal noo fiiri saasu ursala xulee may kan sax weeya marka wuna waa and he was right and it's true I don't know yeah it's true ama waxaa jira dad kale saas bay u jajabiyaan marka saasu isideynaya abaar buu fiirinaya wuxuu leeyahay may kan fake weeya ma ogi it's a bit wa arrimo la yaab leh arrimo oo run ahaantii waxa soo kordhay lacagtii waxaaba ka dartay waxa soo kordhay niman telefoon isticmaalo adiga kulli waa you have ever met an umaleyna in dad ay ku soo wacaan oo Safaricom agent iska dhigaan dadka run ahaantii dhibaatada weyn ku qabo waa dadka da'da ah iyo Soomaalida iyo maamooyinka aniga waxaan garanayaa maama oo maxaa ku yiraahdaa in la soo wacay telefoonka ay leenka ay wadata lagu kor replace kareysta for an extent hata waa la weydiistay pinki mpesa lacagtii ana lagala baxay soo dadka Soomaalida iyo dadka da'da ah sometimes dhalinyarada qaar ma fahamsana waxa tuuganimada dalka ka socoto iyaguna run ahaantii may I think laakiin waxay ku fiicantay maaragtay in shacabka lagu baraarujiyo sibatan dadka da'da ah iyo maamooyinka wax allaale wixii qof mpesa haduu kugu soo hadal qaado ku gooy yes ila ma dad kale ee ku yimaadaan barnaamijka waqtigiiba aad iyo aad loo waxyeeyay way haydaawada barnaamijka horaarsan maanta halkaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa balse waxaa la dirayaa digniin khaasatan ganacsatada waxaa leeyahay lacaga faalsi ama been abuur ah oo ah lacagaha yaryar sida 100ka, 100ka iyo 500 ayaa leeyahay inay suuqa soo galeen waxaana looga digay ganacsatada iyo shacabka guud ee dalka inay fajignaan ka muujiyaan lacagahaasi marka ay qaadanayaan iska hubiyaan lacagta inay tahay midda saxda ama mid fake